kulanti wanaagsan daawadayaal qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wadahadalladii madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble oo fashilmay iyo wasiir ka tirsan Galmudug oo sheegay in wadahadallada uu fashilay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo haddaba muxuu farmaajo u fashilay wadahadallada lagu dhexdhexaadinayay isaga iyo ra-iisul wasaare Roble falcelin fara badan oo ka dhalatay fashilka ku yimid dhexdhexaadintii farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble madaxweynaha jubbaland axmed madoobe oo isbitaal ku yaalla dalka jarmalka qalliin lagu sameeyey haddaba waa sidee xaaladda caafimaad ee madaxweyne axmed madoobe warbixin arrintaasi ku saabsan ayaa daawadayaal halkan ku daawan doontaan villa soomaaliya oo xiratay gaari aanay xabadu karin oo ay siisay bashiir goobe maxaa sababay in villa soomaaliya bashiir goobe gaarigaasi ay dib ugu ceshato qarax jubtiisa laga maqlay meelo ka mid a gobolka shabeellaha hoose oo maanta barqadii halkaasi ka dhacay haddaba waa maxay khasaaraha ka dhashay qaraxaasi iyo falcelinta dadka deegaanka ay ka falceliyeen qaraxaasi ayaannu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil cumar geelle oo warbixin ka siiyey qaramada midoobay xaaladaha dalalka soomaaliya iyo etoobiya qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan haddii aad channelka ku cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno aanu ku horrayne waxaa lagu soo warramayaa in uu fashilmay wadahadalladii lagu dhexdhexaadinayay madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble wasiiru dowlaha madaxtooyada maamul goboleedka Galmudug cumar shiido oo qoraal soo dhigay bartiisa facebooka ayaa waxa uu ku sheegay in wadahadalka ka dhex socday madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen Roble uu guul dareystay cumar ayaa waxa uu tilmaamay in wadahadalka socday maalmihii lasoo dhaafay ay mararka qaar soconayeen 18 saacadood oo kaamil ah balse aanay jirin natiijo muuqato oo lasoo bandhigi karo wadaxaajoodkaasi islamarkaana uu u muuqdo mid ay ku guul dareysteen wadaxaajoodkaasi oo ay garwadeenka ahaayeen guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor wasiiru dowlaha madaxtooyada Galmudug ayaa intaasi sii raaciyey in dhanka ra-iisul wasaaraha uu bisayl siyaasadeed uu ka muuqday balse caqabadda ay kala kulmayeen madaxtooyada soomaaliya sida uu ku muujiyey qoraalkiisa oo bannaanka soo dhigay halka uu marayo wadahadalka sida aad la wada socoteenba madaxweynaha dowladda Galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor oo maalmahanba ku howlanaa xallinta khilaafka ka dhashay kiiskii ikraam tahliil oo sababay muran aad u ballaaran oo u dhexeeya madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble dadaal badan oo uu bixiyey madaxweynaha Galmudug oo marxalada badan soo maray iyadoo xilliyada qaar ay shirarku qaadanayeen ku dhowaad 18 saac ayaa guraanadkii waxa uu ku soo dhammaaday fashil iyadoo ra-iisul wasaare Roble garabkiisa ay muujiyeen bisayl badan dhanka arrimihii laga dalbaday caqabadna lagala kulmayey dhanka madaxweyne farmaajo intii wadahadalka ay socdeen waxaa sidaasi qoraalkiisa ku yidhi wasiiru dowlaha madaxtooyada Galmudug qodobada la isku mari waayey ayaana waxaa ka mid ah wasiirka amniga oo farmaajo uu dalbaday in laga qaado cabdulaahi maxamed nuur iyo sidoo kale magacaabista taliska nisa oo farmaajo uu doonayo in isaga uu u soo magacaabo taliyaha nisa qof isaga uu wato fashilkan ayaa noqonaya kii labaad ee muddo 7 ah ku yimaado wadahadallo laga dhexwaday farmaajo iyo Roble waxaana muuqataa in labada nin kan hore uu door bidayo in cadaalad aysan helin ikraam tahliil hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa madaxweynaha Galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor iyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ugu baaqay in ay mowqifkooda caddeeyaan islamarkaana shacabka ay la wadaagaan waxay ka soo baxay waanwaantii ay wadeen iyo cidda ka dambaysay fashilka wadahadallada farmaajo tanaasul iyo weliba xal laga sugi maaye ee qoladii dhexdhexaadinta waxay mowqifkooda shacabka in waxaa mudan in mowqifkooda shacabka ay u caddeeyaan ayuu yidhi warsame shacabka dowlad goboleedyada midowda musharaxiinta iyo beesha caalamkaba labalabaynta ha iska daayaan ee ra-iisul wasaaraha garab buuxaa siiyaan ayuu ku sii daray fariintiisa cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa ku baaqay in la dardargeliyo howlaha doorashada islamarkaana cadaalad buuxda loo helo ikraam tahliil hogaamiyaha xisbiga wadajir waxa uu sheegay in ujeedka ugu weyn ee uu farmaajo ka lahaa wadahadalka uu ahaa in kiiska ikraan laga hagal daaciyo wakhti la iibsado si uu u soo kabay la shawaagii xilka laga qaaday agaasimihii hore ee nisa iyo in la hakiyo dardarta ra-iisul
wasaaraha ee gacan ku haynta hay'adaha amniga wada hadallada ay garwadeenka ka ahaayeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari ee Qoorqoor iyo gudoomiyihii hore ee golaha shacabka waqtiga uu ka dhacay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ugu dambeyn waxaa soo burburay dadaalladii ay wadeen habeenimadii xalayto kadib markii kooxda farmaajo ay diideen xalka qodobada lagu muransanaa waa markii labaad oo farmaajo uu ku horyimid xal in la gaaro dadaallo dhexdhexaadineed oo ay sidani oo kale garwadeen uga ahaayeen lafta gareen iyo qoorqoor ayaa burburay 12 bishan kadib markii farmaajo uu diiday qodobo loo arkayay xal macquul ah in ay yihiin dhinaca kalena daawadayaal ila wareedyo kala duwan oo ka tirsan hay-adaha ammaanka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa channelkeenna u xaqiijiyey in madaxtooyada soomaaliya in ay kansashay gaari nooca aan xabadda karin oo hore loo siiyey jenaraal bashiir goobe gaarigan waxaa bixisay villa soomaaliya sannado ka hor hase yeeshee toddobaadyo ka hor ayaa shirkadda gaariga laga iibiyey loo diray warbixin sheegayso in gaarigan uu u gacan galay al-shabaab waxaana gaariga loo diiwaangeliyey in uu jiro dhinaca al-shabaab xogta la helay ayaa tilmaamaysaa in shirkadaha ay awood u leedahay in ay la socoto dhaqdhaqaaqa gaariga maadaama uu ku shaqeeyo sistem kombiyuutar ah sidoo kalena waxaa jirta xog kale oo sheegayso in shirkadda ay awooddo inay demiso gaariga inkastoo aysan sugnayn xogtan dambe saraakiisha ammaanka ayaa sheegaya in sababa amniga uu isaga dhigay gaariga kadib markii la gudbiyey xogta gaariga waxaana lagu wareejiyey gaari kale iyo ciidan militari madaxweyne farmaajo iyo saaxiibadiisa ayaa aad u diidan magacaabista jenaraal bashiir goobe ee loo magacaabay agaasimaha taliyaha nabad sugidda soomaaliya inkastoo si kumeel gaara lagu dhiibay waxaana lagu soo warramayaa in bashiir goobe la saaray culaysyo badan oo dhanka amniga kagana imanayo villa soomaaliya sida aanu xogta ku helnay villa soomaaliya ayaa ku cadaadisay bashiir goobe in uu diido magacaabista rooble uuna beddelkeeda qaato lacag balse waa uu ku gacan seeray arrintaasi bashiir goobe ayaa doonayaa in uu rooble ku caawiyo sidii cadaaladda ay u heli lahayd ikraan tahliil oo dhammaan faylasha qarsoodiga ee yaallo xarunta nisa iyo guud ahaan godka jilicow uu bannaanka keeno qarax xooggan oo jugtiisa laga maqlay meelo ka mid a gobolka shabeellaha hoose ayaa maanta barqadii waxa uu ka dhacay inta u dhexayso degmada afgooye ilaa iyo deegaanka la yidhaahdo mareerey ee gobolkaasi shabeellaha hoose qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa goobjoogayaal sheegeen in lala eegtay gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda oo ka yimid dhinaca deegaanka mareerey kuna soo wajahnaa degmada afgooye wararka la helayo ayaana waxay sheegayaan in qaraxa uu ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah sidoo kale ciidamada qaraxa kadib ay fureen rasaas fara badan wararka ayaa intaasi ku sii darayaa in ciidamada dowladda ee qaraxa lala beegsaday ay howlgallo miina baaris ah ka sameeyeen waddada xiriiriso degmada afgooye iyo deegaanka mareerey halkaasi oo dhowr jeer ay qaraxyo ka dhaceen maamulka iyo laamaha amniga degmada afgooye ee gobolka shabeellaha hoose weli kama aysan hadlin qaraxa lala eegtay ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya qaybihii dambe ayaanu daawadayaal ku sii dhowaanaynaa iminka haddii aanu eegno dhanka caafimaadka madaxweynaha jubbaland iyo wararka la xiriiro in isbitaal la dhigay madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa la dhigay isbitaal ku yaallo dalka jarmalka kadib markii laga saaray isbitaal kale oo ku yaallo dalka imaaraadka carabta sida channelkeenna uu ogaaday channelkeenna ayaa helay xogo sheegayo in axmed madoobe uu saddex qalliin oo dhanka qabsinka ah uu ku galay isbitaal weyn oo ku yaallo dalka jarmalka oo ka mid a waddammada ugu tayada wanaagsan dhanka adeegyada caafimaadka bixintooda xogta aanu helnay ayaa sidoo kale tilmaamaysaa in marka hore la qorsheeyey in lagu qalo isbitaal ku yaallo dalka imaaraadka carabta balse dhakhaatiirta ay kula taliyeen in loo qaado jarmalka wararka ayaa sidoo kale sheegayaa in dhaawac muddo dheer ka hor soo gaaray madaxweynaha iyo weliba sidoo kale xanuuno kale oo dhanka caloosha uu ka qabay la sheegay in muddooyinkan uu aad u dareemay uuna go'aansaday in qalliin lagu sameeyo ila wareedyo ku dhowdhow madaxtooyada jubbaland ayaa sheegay in madaxweynaha uusan ku jirin marxalad adag ayna xaaladdiisa aad u wanaagsan tahay kadib markii qalliinkaasi uu maray axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa dhowr jeer oo hore waxaa lagu fuliyey qalliinno u badnaa dhinaca barida oo uu ka qabay dhaawacyo hore u soo gaaray axmed madoobe ayaana ka mid a mas-uuliyiinta
maaliyadeed ee dadaalka ku bixiyey in Jubbaland laga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab, dagaal badanna la galay kooxdaasi Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa khudbad waxa uu ka jeediyey shirka golaha guud ee qaramada midoobay ee ka socda magaalada New York ee dalka Mareykanka, isaga oo ka hadlay arrimo dhowra. Madaxweyne Geelle ayaa khudbaddiisa waxa uu kaga hadlay xaaladda Soomaaliya, dagaalka Itoobiya, iyo sidii laysugu soo dhoweyn lahaa Jabuuti iyo Eritreya. Waxa uu sheegay in Jabuuti ay ka go'an tahay sidii ay ugu tallaabsan lahayd waddamada Geeska Afrika, mustaqbal ku dhisan nabadgelyo iyo xasilooni laysku halayn karo, iyo sidoo kale maskax dhinaca dhaqaalaha ah oo ay ka wada faa'iidaystaan dhammaan waddamada Geeska Afrika, sidoo kalena uu ka xun yahay qaabka sidii loo baahnaa ay ku socon waayeen dadaalkii laysugu soo dhoweynayay dalalka Jabuuti iyo Eritreya. Jabuuti waxaa ka go'an in markasta ay ka shaqeyso dhismaha mustaqbal wanaaga, nabad waarto, iyo isdhexgal dhaqaale oo adag oo heer degmo ah oo ay kala faa'iidaystaan dhammaan dadyowga ku nool dalalka Geeska Afrika, ayuu yiri madaxweyne Geelle. Madaxweynaha Jabuuti oo ka hadlayay arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay soo dhoweynayso horumarrada ka socda Soomaaliya, sidoo kalena golaha ammaanka ee qaramada midoobay ay la wadaagayso walwalka ay ka qabaan xaaladda hadda ay marayso Soomaaliya. Khudbadda madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo aad u dheereyd ayaa waxaa kale oo uu kaga hadlay xaaladda dalka Itoobiya, waxaana uu sheegay in ay la socdaan xaaladda cakiran ee ka jirta Itoobiya, islamarkaana uu rajo ka qabo in dadku si nabadgelyo ah ay u wada deganaadaan. Intaas ayaanu daawadayaal ku soo gabagabaynaynaa muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno warbixinno kale, waxaanu daawadayaal iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.